taliyaha ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa markii ay soo gaareen airportka caalamiga ah ee dalkani jamhuuriyadda Djibouti waxa halka ku soo dhaweeyay taliye xigeenka booliska ee dalkani jamhuuriyadda Djibouti iyo kusimaha safiirka jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Yaasiin iyo xubno kale oo ka tirsan saraakiisha ciidanka booliska ee dalkani jamhuuriyadda Djibouti iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkani Djibouti kadib waxa ay kulan iswaraysiga ku qaateen hoolka shirarka airportka caalamiga ah ee dalkani jamhuuriyadda Djibouti waxayna iska wareysteen xaaladihii ugu dambeeyay ee ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliya iyo tababarada ciidamada booliska ee Soomaaliya uga socda dalkani jamhuuriyadda Djibouti inta kadib ayaa waxaanu wax ka weydiinay taliyaha ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed socdaalkiisa dalkani jamhuuriyadda Djibouti waxa uu yiri waxaan saaka oo taariikhdu tahay 2 bisha December 2019 aniga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed booqasho shaqo ku nimi dalkan walaalaha nahay Djibouti si aanu koorsooyinka waxbarasho ciidan booliska ee lagu tababaro dalka Djibouti aanu soo eegno una soo xirno koorsooyinka qaybo kamid ah oo laga yaabo in la xiro weegan gudihiisa waxyaabaha sida gaarka ah ee safarkani uu qosay marka laga reebo tababarkaas soo xiraysan ma jiraan xiriir kale oo ka dhaxeeya dhinacyada booliska ee dawladaha Djibouti Soomaaliya ilaa iyo intii labada dawladood walaalaha ay xorriyada qaateen ilaa maanta anigu intaan garanayo labada dawladood xiriirka booliskuna waa ka dhaxeeyay mid ganacsi baa ka dhaxeeyay mid siyaasadeed baa ka dhaxeeyay mid dhaqan baa ka dhaxeeyay marka waa ka dhaxeeyay booliisku mana aha markii u horeysay saraakiishii iga horeysay ayaa imaan jirtay oo tababarkaani waxaan u maleynayaa inuu hadda yahay kii 12aad halka lagu qabanayo oo ciidamo Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil iyo saraakiil xigeen lagu tababarayo socdaalka taliyaha ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli lagu wada 4 bisha in la soo gabagabeeyo tababar ciidamo boolis Soomaaliya uga soconayay dugsiga Idris Faarax Abane oo ku yaala dalkani jamhuuriyadda Djibouti kaasoo lagu tababaro booliska waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka tirsan karin bariyeeriga Talyaaniga oo ayagu inta badan bixiya tababaradaasi waxaana tababaradii hore ee ka soconayay halkani ay noqdeen dhamaantood kuwa guuleystay iyadoo dufcadda imika tababarka loo soo xirayana ay noqon doonaan dufcaddii 12aad ee ciidamada booliska ee Soomaaliya Mikael Abdirashiid Bare Radio Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Djibouti